ورسو جنب بسي شكتا ادون كم يقدر بجيني ها الله يا عيد يدري يدري ورك يجري عدي ما ورك يجري يجري أنا إذا عدا كان يجيس يدري ورك أنا إذا يجيس وقت ورك على الجوع مرحبا يدري waxaan ka sii leeyahay in ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya hiraween caawan waxa ugu dooroon maamulka gobolka hiiraan ee masuuliyiin baaq degdeg ah ka soo saaray xaalada cakirin oo ka tagan degmada jaralaqsi ee gobolka hiiraan dib u dhis lagu bilaabay qaybo ka mid ah wadooyinka ku burburay fatahaad ee ku dhufatay balad weyne baarlamaanka Soomaaliya oo sameystay amma markaasii kordhisay mushaaraadka ee dadu xukun u xilligan ka taagan caalamka intiis kalna caa waxaan idin haynaa hoggaamiyaha Falastiin oo Mareykanka ku eedeeyay xasuuqa ka soconaya Gaza soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba intaad maqashan waxa yahay qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimada hiraween waxaan soo gudbinaynaa caawa sabti ahad ayaan soo dhawaynaynaa taariikhdu waa 9ka December 2023 ku soo dhawaada qodobadaasi wili ba qaar kale caawan waxa idin warramay doonaya Sin Cali Axmed mas'uulina oo ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdullaahi Axmed Maalin Suufur ayaa maanta gaaray degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan waxana safarka gudoomiyaha qayb ka ahaa xilibaano ee wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u koor galeen xaaladda degmada Jaralaqsi intaa kadibna waxay sheegeen in laga jawaabi doono baahiyaha ka soo yimid bulshada Jaralaqsi heer wasiir iyo heer maamul iyo heer xilibanaanahay ilaa waxay san u jeedin oo adag ma leeyin soo arkana leeyin amarkaasaan qabnaa dowladeed masuuliyadda saarna saaran safarkeen ujeedkiisu saas u ahaa dadkii dadkan u xil saarnaa heer caalam oo qaramada midoobay ku ogaayeen oo deeqaha ka shaqeyn jiray oo humanitarianka u qabishana oo halkan waxna ka joogan waxna ay state ka joogan oo ku shaqada la waan la socdeen biyan soo dhaaf weyni waxa la wixii hay'ad ka shaqeynaya dalkan iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan dhan halkaasan u soo tagnay wadan iyo madoob leh safarkan ujeedkiisu saas u ahaa hadalkiina wixii ka soo baxay inaan qaadno haddii xaalad siyaasadeed ay jirto iyo haddii mid amni darro jirto iyo haddii mid dhaqan jirto iyo haddii mid dhaqaale burbur jiro intaba inaan qaadano waa arrimaha kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Suufur dhinaca kale dib u dhis ayaa lagu bilaabay qaybo ka mid ah wadooyinka ku burburay fatahaadii ku dhufatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ku nool magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuwaas oo u istaagay sidii wadooyinka burburay dib loogu dhisi lahaa Ismaaciil Ciyo Cabdi oo ka mid ah dadkii maanta u ololeynayay in wadadaas dib u dhis lagu sameeyo waxaan wax ka weydiinay wallahi wuu istaageen wadada laamiga muddo ayay biyo ku kor socdeen waa burburtay waa dumaysaa hadii gaari culus oo maro way dumaysaa ayadoona qalalin saas darteed waxaan ku aansanay inaan wadada xirno oo aan arkaawo ku xirno xiritaankaas waxa loola jeedaa wax umad lagu dhibaayo ma ahan laakiin waa wax umadda danteeda lagu badbaadinayo oo wadada lagu badbaadinayo waayo wadadu haddii gaari culus maro way go'eysaa iyadoo qoyan saas darteed guddiga ganacsiga guddiga gaadiidleyda dhammaan bulshada reer Hiiraan maamulka waxay go'aansadeen si ku meel gaar ah in wadada la xiro wadadii waan xirnay arkaawa ayaan ku rognay kulley wixii xiritaanka ka dambeeyana waa laga shaqo geli doonaa waxaan codsanaynaa
كشخة قل كاس لكشخة قل أيو كنتي معهن ولا حدد قولي أي أي أود أوليين dhinaca kale xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jir ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxa ay mushaarka kordhin u sameeyeen xilibanada iyadoo sidoo kale ansixiyay miisaaniyadda 2024ka kulankan maanta waa jidihiisu uu ahaa warbixinta akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2024ka iyadoo kulankan gudoominayay Cabdi Xanshi Cabdillaahi way weelnayeen gudoomiyaha ku xigeenada labaad ee golaha shacabka Cabdillaahi Umar Abshiro iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacban Ibrahim iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade hadaba qaabkii maanta ay u dhacday ansixinta miisaaniyadda hirawin waxay la hadashay xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale xilli xasaasi ah 17 bishan December in دين تلقى في سوماليا رنتي وتاريخي إن دولة ده يكون أقاضي يو دولة دي كور سود ده علي أرن كان إن دين عفين تال كان لسه غارسيو نحن قبتين تنهم كل قاضو نحن رجينا إن سوماليا وحبدنا إن إسك بدلان إن سيد هانجرتي مرة دي إن دين تلقى في أو أضل كدين عفين تو عيالها عقبتها كاي ستي كم دهات مركا ما شاء الله ما تسقر حبدنا كسر بعض طبعا ما كان سفي عن دمان تدور عليه warka habeenimada hirawen ee dhigisay maqleysan intaas waa qodobada gudaha markana dibadda ay weegno hoggaamiyaha falastiin ayaa ka arooday talaabooyinka ay qaadayso dawladda dalka mareekanka oo ku aadan xaaladda marinka muhiimka ee qasa madaxweynaha maamulka falastiin maxamuud abbas ayaa waxa uu sheegay in mareekanka uu mas'uul ka yahay dhiga dadka rayidka ah ee ku daadanaya marinka gaza maalin kadib markii Mareykanka uu diiday qaraar golaha amniga jimcada qurmaha ka dhaxaysa uu ku dalbanayo xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo Mareykanka Gaza sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyeenta ee loo soo gaabiyo Wafa Abbas ayaa waxa uu cambaareeyay diidmada qayxan ee Mareykanka isagoo ku tilmaamay mowqifka Mareykanka mid anshax darro ah iyo xadgudub barer ah oo ka dhan ah dhammaan markaasii qiyamka iyo sidoo kale mabaadi'da bini'aadamnimada sida laga soo xigtay Wafa Abbas waxa uu Mareykanka dusha ka saaray mas'uuliyadda dhiga carruurta Falastiiniyeenta ah haweenka iyo dadka da'da ah ee ku daadanaya marinka muhiimka ee Gaza Abbas waxa uu sheegay in Mareykanka uu qayb ka yahay waxa uu ku sheegay dambiyo dagaal oo ay ciidamada gumeysiga Yahuuda ka geysan yihiin Falastiiniyeenta ku sugan Mareykanka Gaza daanta galbeed iyo Qudus isaga oo beesha caalamka ugu baaqay inay xal u raadiyaan ka hor inta aanay dhibaatada qatarta ah isku bedelin dagaal diimid qatar ku ah dunida oo idil hadalka Maxamuud Abbas ayaa waxa uu yimid fargelinta naadir ah oo ka timid xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres kaas oo toddobaadkan ugu baaqay golaha amniga jimcada qurmaha ka dhaxaysa qaraar ku baaqay xab joojin degdeg ah oo laga sameeyay marinka Gaza madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qaramada midoobay aysan si tagnaan doonin haddii codka qayaxan ee diidmada ee Vito Bawa la yiraahdo Mareykanka uu sii adeegsanayo warkii habeenimada ee hirawen ayaan caaw inta ku soo gabagabeenaya waxaa soo saaray soo jeedinay Yasin Cali Xamed toos waxaan idin kugu xirinaa tabinta tooska ee kulan ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Villa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hirawen haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hirawen.com ama hirawen.net radio hirawen wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hirawen ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karaan barta internetka ee hirawen.net ama hirawen.com